hadda waxaan ku soo dhaweynayaa nabadoon ciise faarax geelle oo ah nabadoonka insha allah isugu kaaya yeelay gogashaan dhigay isugu yeelay ummaddan isla markaasna haddana isagaa shirka inoo furi doona isagaan ku soo dhaweynayaa waxaa meeshaan meesha isugu timi kursiga 8 sano ka maqnaa kursigaa siday usoo ceshan lahaayeen oo isugu afgaran lahaayeen dhibaatunku waa intaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam iyo warku intaa wey halkan waxaan isugu nimid in laga wada hadlo xubintii baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka soomaaliyeed kursigaasoo muddo 8 sano ka maqnaa muhiimaddii la isugu yimid arrinta ayay ahayd 4 maalmood danahaas laga wada hadlayay muhiimadda koowaad aanu lahayna waxay noqotay inaanu ii sheegeen isugu nimaadno maantana waxaanu saxaafadda ugu yaran hawshas inaanu ogeysiino hawshaasoo u qaybsamaysa 3 qaybood mid oo ah war saxaafadeedkan xagga saxaafadda hadda loogu yeeray midda labaad waan ogeysiinayno suldaankii sultaan cabdiqaadir cumar faarax shabeel oo aan rabno inaanu warqad laftigiisa aan u gudbino iyo qodobka 3aad oo u diyaar garowga xubintaas haddii ilaahay loo diyaar garoobayo waxaan rajaynayaa marka dhammaan dadka howlahaas ay qusayn doonaan haddii ilaahay idmo in marka nuqulku uu gaaro kabacdi annagu meeshaan waxaanu isugu nimid walaalnimo iyo islaantinimo waxaanu taadinaynaa xaq naga maqan 8 sano naga maqan yahay isagaanu meesha u nimid waxaanu rabnaa xaqaas annagaa leh waana naga maqnaa isagaanu doonayna muhiimaddan aan isugu nimid ama u ciilaaminay maadaama xil uu naga saaran yahay tolka guud ahaan gaar ahaan cumar muuse maanta waxaan ka cadeynaynaa halkan in kursiga 8 sano naga maqnaa xaqna aan u leenahay doorkii nagaga aadanaa inaanu masiirkiisii la soo baxno annagoo u raacayna dhan walba cadaaladda ay ka jirto sida suldaanada ismada iyo beesha inta aan wax la wadaagno intaas sano uu naga maqnaa sidoo kale kursigan iyo kursi kale oo la isku lifaaqay labadaba way jiraan kaasna waqtigiisii markuu dhammaado waxaan rajaynaynaa inay meeshiisa u baxno laakiin haddeer waxaa taagan kii federaalka oo aan u baahannahay oo 8aad sano aan ka maqneyn si sharaf leh tolka xushmad leh ayaan ogeysiinaynaa inaan maanta uga fadhino tolkii guud ahaan dhammaan sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa beelaha guud ahaan in kursigaa 8aad sano maqnaa in meeshiisii makaankiisii uu reerku lahaa lagu soo celiyo sidaasaan isla garanay dhammaan 4 maalmood markaan falanqaynay guud ahaan iyo gaar ahaan sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cumar muuse wuu cabanayaa cabasha ayuu qabaa wuxuu u jeedinayaa nabadoonka guud waxaa weeyaan cumar muuse waa la dhaawacay majruuxu wixii carabtu tiraahdo waa dhaawacan yahay waxaana lagu dhaawacay ayaguyo nool baa lagu tuntay ma garatay oo la kor maray waxaana yeelay dad dantooda khaaska ka shaqaynaya marna raalli ka noqon mayno in waxaasna lagu sameeyo soomaali waxa la isdhaafsiin karo iyo ninka xoog badan ma jiro gogashaasna 4 maalmood bay halkaa ku fidsanayd waxaana gogashaa fidiyey nabadoon ciise faarax dembigiisa allaha dhaafo 4 maalmood baana ku haynay kursiga naga maqnaa 8aad sano oo beesha walaalahayo nooga maqnaa baan ka codsanaynaa in iyagoo raalliya kursiga inoo soo wareejiyaan kursigaasna waxa weeye xaq cumar muuse u lahaa cis kasta ha u qabto ama gabar ama wiil cid kasta ha u qabto waxaan aan danaynaynaa oo aan jecel lahay inaan kursiga aan helo qaydada waxaanu u nimi oo raadinaynay waa kursigaas ka maqan beesha cumar muuse 8aad sano ayaanu raadinaynaa oo doonaynay oo aanu rabnaa siduu ugu soo noqon lahaa beesha gacanteeda maadaama beesha walaalaha aan nahay oo kursigaasu naga dhaxayo 8 sano soo shafeecsanayeen in ay si sharaf leh uu noogu soo wareego qodobkaasna waxaanu ka codsanaynaa suldaanka guud ee beesha meheri inuu kursiga annagaas kale haddaan nahay beesha cumar muuse
كرسي جاسينو قعنت هيدا كسر نقض السلطان هذا شرف له وأنا كجعلنا هاي أو كدورناي نبضنا ذي وافريانين ورغدوا كوي ما نيسا عصي جانا كوسو درناي and وحن انتياز ديارنا هاي سيدي كرسي جاسو قعنت هيدا كسر قري لها مدرشة وحن سكوجنمي إن كرسي مقن وسديت سنة مقنع أي بيشو لي هذا عمر موسى لقاها هالله لقاها ندونيو داتكا أي قصيصو إن أي دونان أو كانان وقوه الرأيو سلطان كيغا نبادونا ديادا كون سوء عشان ميخان كي أي لهايد لقونا كلاقاتي ساميغاس